السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقدام بين بوليس كجانتا يكوسو ديان محمد محمود يو قديجو محمد. لكن أنا جم حان قبنا كرنا. لبدا عن قف إدين موقتو وحي كمد أهين كوا فسهات كي في النذ أجوا وين برابل شذا كولا. جاران تيك توك قال لو جي قاني. أي قال صوت جرجرنا دتك وحلو كان يجري يوتيوب وفيسبوك. لكن سؤال وين ماشي عن تال. هذي بوليس كشقادة قبسدان. oo ay hooshooda qabsanayaan dadka aan shaxumada ay soo qabanayaan anaga daawadayaasha aan maxaa noo yaalo ku soo dhawaada koob Soomaali media saaxiibada suuqa galow barnaamijkan waa barnaamij qiimo badan cid walba la shar garay oo saaxiibada ah si wanaaga u meel kasta u gaaro wiilkan iyo gabadha waxa la sheegay inay ahaayeen laba qof oo isqabo laakiin waxay sameeynaayeen mararka qaar xitaa kuwa diinta aan lahayn inay sameeyaan way ku adkay ay ninkiyo maart la abuse garaynayo oo gabadha iska dhigaysanay balaayo ku sameeyayso waxa ahaayeen laba qof oo jilitaanka qatar ku ah ajaayibtooda leh hadda xitaa adiga aadan tiktok aadinooda daawanin youtube ka lagu keenaa facebook ka lagu keenaa qolaa reaction ka bixinaysa dad aad wadwado waxay ahaayeen dad finadooda runtii dhib badan umadan ku hayay ugu dambeyn ninkii uu socday hilib ceyriin isagoo cunay isagoo xaaskiisa waxyaabo qaldan ay sameeynaan macnaa xitaa akhlaaqiyadka qofka muslimka alhayaa min aliman xishoodka iimaanku kamid yahay qofka muslimka waa inuu xishooda waliba ninka ragga waxa la rabaa xaaskiis habeen dhaweyd wixii ugu darnaa ee la ila sheer gareeyay ee aan arkin ninkan uu sameeyay waxa kamid ahayd inuu xaaskiisa yiri hadaan ku hadal celiyo way iga furantahay hadaan iyadu ku hadal celiyo way iga furantahay dalaaqay iga furantahay معناها جوركي إسقابيتانكي فريتانكي نوضا نولاشي كرتجي إن حشاتكي وحيدن داخل ذيك سارين دت كان دلير يرير كا المها سومالي أنشحهم يكودين لكن وحنا سيبونا جا إن بوليس كسومالي ما أنت أي جامت كل جان أو مركا ما أنت أي جوجان حرون تبوليس كده بأي محكمة سجاية محكمة سجيان أو حد إذا سنيال أيهين أنا دكوا بلاو مركا نيكن ما جي عيسو حالا محمد محمود سيد waa nin weyn nin yar ma xitaa duul yar ahaan la maxay ka dhibilay waa nasiib darrada bulshada mujtamaac inay sato way ninka waxa la sheegay 40 sano inuu ka weeyay dhor iyo 40 jir iyo 240 sadexan 40 meelas inuu jiro gabadhana waxa la qadiijo maxamed abdul qadir balla iyadan waa qof weyn ciyaal ma ahan waa 20 sano ay ka weeyta waa dhor 20 sano macnaha dadka inta aan jiro ninka gabadhu ka weeyay la sheegay ama isla ay kaadaan ama kala weynaadaan muhiimada taas ma aha laakiin waa xishood marka waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan su'aal weydiyo intaanan dadkan arrimahoodii macluumaadkooda faafayn gudaha aan u gelin su'aasha qof walba aan weydina waxay tahay ilaahay wuxuu leeyahay wa taawanu cala albirri wattaqwa wala taawanu cala alithmi walcudwaan baraha bulshada annaga ma waxaan garab ku siinaa dadka xun ee xumaanta faafinaya qabyaaladda ka shaqaynaya tiktok dadaa fariisto lacagay ku aruursadaan ilaahay kugu dhaare hooyooyin Soomaaliyeed oo ilmahoodii waxbarashada tuushi ka bixin la wax kale qabsan la ay qabiil war dalkaagii qabiil u soo burburiyay ree hebelaal ee ree hebelaal tartama leh ragaa waxay ka qaateen kumanaan kun kuwa qaadanayna xaraam bay qaateen kuwa laga qaadanayna xaraam bay ku dhaceen ilaahay ma ogolo in la xad gudbo hantidaada inaad ku ciyaarto ilaahay ma ogolo waxaad ka mid noqonaysaa kuwa ilaahay uu ku yiri innal mubaddirina kaanu ikhwana ash-shayatin kuwa ma arad kibray oo xad gudbay xulood ku ciyaaro oo aanan kala jeclayn ayaad ka mid noqonaysaa kuwaasna shaydaanka walaalo leeyihiin saa darteed la rabaa qofka inuu xoolihiisa ku ciyaaro nin baa meel ku soo fariistay ree hebel soo tuur libaax libaax tuur dhowr kuna laga cunay cunugaagaad fasax ku geysan karta holiday ku geysan karta caafimaad masaakiina ku sadaqaysan karta aakhirada oo horumarsan karta adiga qabiilkan iyo qabyaaladan oo ololaynayso muxuu ku taray qof kasto Soomaaliyeed war maanta wasiirada baarlamaanka kugu jira xukuumad taraan xildhibaanada baarlamaanka kugu jira xukuumad taraan war magacaaga ilaasho mid kale ragga Soomaaliyeed iyo dumarka dadka TikTok Facebook YouTube ka baraha bulshada isticmaalo war ogaada waxa aad maanta ka tagtaa inay harayaan waxa aad baraha bulshada gelisaan inay joogi doonaan adigana aad ka maqanta qabriga adoo ku jiro waxa ka tagtaa la sii daawan doona ceebtaada sii jiri doonto aakhirana waa lagu weydiin doonaa Ilaahay hortiisa annaga marka dadkeena rabaa inaan su'aal weydiiyo baraha bulshada ku jira su'aashan ku weydiinaa waxa waa adiga ma waxaad qayb ka tahay kuwa wanaaga faafiyay mise kuwa xumaanta faafiyay ilaa moogtaa kuwa dalka jooga booliisku ay soo qabteen waa xal xireen
gabadha khalad samay booliisku soo xiray waana loo soo sawir waana la tusay wiilkii khalad samay waana soo xiray waana la tusay laakiin ka maraykan jooga waxyaaba anshaxumada sameeyay af Soomaali ku hadlay ayaa soo xiray ilaa booliiska maraykanka iyo kan ingiriiska iyo kan Soomaali isku anshaxa isku anshaxta isku qeexitaan nooma ah waxa laga yaabaa ninka cadaanka ama ninka ingiriiska ama ninka madawga oo mar jamaikaanka ama ninka maartay kale carabka iyo adiga iyo asaga iyo anaga iyo kulli inaas ku qeexitaan oo aqoonin maxaa anshaxumaan oo ah gabar la shumiyo gabar laamiga lagu dhaxtaa wax akhlaaq dar la sameey ayaga haday raali ka tahay muhiimadoodu waa raali ahaansho inay caadi u arkaan baa suurtagal anaga laakiin diinteena loo diideyso ilaa masdarkay meesha wax ka qaadanayna waa diinti diintan anshaxay ilaalis cirdiga ilaalis sharafka ilaalis sidee marka kuwan maraykan ingiriis iyo yurub iyo jooga aan iskaga qaban karnaa oo dadka qabiilka isku diro dhiiga daatay ayaga qayb ka ah dadka la dilay qayb ay ka yihiin way buunbuuniyaan qabaa'ilada isdagaala iyaga huriyo way macnayaan waa idinka xoog badanna intaasoo hubaa haysanna intaasoo madaxweynaha in leenahay intaasoo wasiir aan leenahay babababba dadkii way baabeen dumarkiina qurbiyo ku baabaasiin caruurta qurbiyo ku baabaasiin dadkan baraha bulshada ku jiro annaga laba qof laba koox inaan iska qabanno waa siyaasiyiinta magaca qabiilka dadka wax uga qaato kuraas uga qaato jago ku gaaro xil ku gaaro ummada ku baabiyo koow labo qolada labaad waa kuwa baraha bulshada ku jiro oo ummada baraha bulshada ku baabiyo xoolooda hadda ku cuna qabiil dartiis soo galo reer hebelo iyo libaax iyo dadka isku diro hal iska celiyo hal ugu duulo magaalada hebel la qabtay la yaalo kuwa inaan iska qabano iyo isla iyaga baraha bulshada ku jira haddana qaawnidi iyo xumaanta iyo faafi inaan iska qabano sidaa iskaga qaban karnaa booliisku waxay qaban karaan waddan gudiis annaga waxaan qaban karnaa inaan anfalow dhaho wallaahi haddaan la daawanin kuwa xumaanta ka sheekeeyay balaayada ka shaqeeyay fidnada ka sheekeeyay haddaan la daawanin dad la'aanay noqonayaan way iska bedelaan wax kale ka sheekeynayaan laakiin haddii la daawado sumcaday helayaan magacay helayaan cirkii sii galayaan marka waxaan rabnaa insha allah qayb dambe barnaamijka waxaan kusoo gabgabayn doonaa labadan qof maxay ahaayeen maxay isku ahaayeen maxaa ka dhexeeyay inay isqabeen waa ogna laakiin maxay kusoo caan baxeen barnaamij qayb dambe ku arki doontaa maxayna cashar u tahay darsi qabitaanka ama qabista iyaga la qabtay booliisku soo qabtay faa'iido uu ay ku jirto marka hore waxaan rabaa barashada quraanka inaad ku soo dhawaad saaxiibadan aad la wadaagto aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada quraanka kariimka akhrinta iyo qorista eegaada luqadda carabiga iyo qaybaha shareecada islaamka sida tafsiirka caqiidada islaamka axaadiista nebiga inay weliba fiqiga waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha telegramka skype-ka iyo weliba whatsappka waxaana ardayda daafaa dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan haddaba haddii aad tahay waal naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada qur-aanka kariimka wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda waaye shaqo weynaa la qabtay booliiska labadan qof inay soo qabtaan waxay ahaayeen kuwa loogu hadal haynta badnaa mararka qaar waxaan arki jirnay ninka magaciisa la maxamed maxamuud saciid ee ninka weyna 40 sano waa xilliga qofka caqligiisu dhammaystirsan yahay ogaalkiisu dhammaystiran ninkaas hadduu intaas asoo 40 sano jiray garan waaye warxaaskaada public ha dhigin warxaaskaada mararka qaar iyadoo tumaysa asaga hay dilin walaalay asoo dhahaa jila ya ku adeeganayso abuse garaynayso ku xadgudbaysay dadku tusi jireen ayadan iska dhigaysa naag balaaya mararka qaar intay isku dhagaan sidaas ii samay waxyaaba ana ka hadli jirnay samayn jireen laakiin dadka way daacanay noqdeen waa la bartay magacan yeelanay ku leeyihiin laanno mujtamaciya waxay noqdeen dadka xumaanta ka sheekeeya caan laga dhiga war qofka moogta horta markaa caan ka dhigto inaad siisay tasdiiq inaad shahaado siisay oo markaa awooda gacanta u gelisay magaca maalka iyo awoodda siyaasadeed labadaasba dadka karti waxbay u yeeshaan quwaday u yeeshaan annaga kuwii dulliga ahaa ya mararka qaar kuwa qabiil ka sheekeynaya amaa qaylna a waxaa arkaysaa ama waddanka burburinaya ama balaayo ka shaqeynaya ummaddii dhibaataynaya ayay dadku magac u yeeleen ma boqolaal kun baa daawanaysa bar waa social medias uu u shaqeeya algorithmka waxa waaye qofka mawduuca uu arko in aad loo daawado youtube-ka wuxuu ku dhahaa mawduucan aadaa loo daawaday kan xoogga saar waxaa shalay ka hadashay ka hadal dadka aaday u jeclaayeen facebook wuxuu ku leeyay wixii shalay ka hadashay wuu ku ramagan week walba youtube-ku wuxuu ku tusaa waxyaabaha lagugu jeclaa barnaamijyada aadka loo daawaday wuxuu ku leeyay kan iyo kan iyo kan
أنت قف ويجاس كاسور على برنامج كاس أنت كاسور على أنت دعوتي وحاس ولا نقف كتوصل محامرك اللي رجلي قف وهلا إنه وحاس حوج صار هذي لكن وأرك قف كمرك وقيلية قبيلية حتى قبيل كسان في الويدان أي بلوج ريال ديت كيس لحار وريع عيب وحاس مينس مجتمع وحان نقول وحي عيب تاع على وقديك قبائلنا قارو حيلي أنا جهل قاقلا لنا ما خ قاقلا لي أنا جهبلا نوجو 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 ولا سكوا فارا براها بلشدي يا إذا كوجرو ها يا إذين قيلي يا طلق قيلي يا قبيل قيلي ها وما دي واحد وصدت ما أجن وربح لنا محل هجاج لنا نحيد ولدني ماذا الهجاج لنا آيات قرآن إلهي كوشي إلهي يقول إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغير ما بأنفسهم إلهي دد ما بدلو حال دو قوم لما بدلو إلا إسك بدلان ورفيري دد لقت إسك غفرنيو وحالا سعني كلا سنتو غفرني مجي إسمك عالدها أنك إسك غفرنيو دول النمدة إسك غفرنا أمانك إسك غفرنا عفماتك إسك غفرنا وحبرشدة هرمركين أنك حاسد سكوا حاسد أنصومالي كلاين مليهد والله مر نوروي أي نلاشادة كعشانيسي دد بضن أو صومالي أي كجرتو سوالك على شيء اللي عشت أيجا أصرف يعني أيجا أصرف يعني نيكا وحرجيس وكل شيء بامبو شيء مقدس شيء كان مقدس شيء تو كل شيء براو كان براو شيء تسمعي وكل شيء كان بوساس شيء تو كل شيء أيجا أصرف يعني أيجي أباش خس كريت وأمر عدو أن أيجا أهل عدو أن أجا أهل ملي عدو جاد جده هو إلا من نقارن كان عدو نقوله ورقفك سوالك ولا لك أم حكرته أنشحنا ما إلى شن ما أنا قد دنتين كفكر وما ذي مركز إسكو دوبته أوده يلاتها أوده أنا محيكو حرتها إن أنا كوا أخلاق لحن أكتجنو كوا ناجع عن تاجر دتك قفك مركز الله أركو إنه في النولية هذا دتك نوريا وعاب جوجي دتك يس عن تال فيري لقبته نبي يقول عليه أنصر أخاك ظالما أو مطلوبا ورالك قبه دو ظالم يا دو مظلوم إن لقبته marka labadaan qof xiritaankooda wax weyn ee baraha bulshada ka bedelaysa kuwa badan aan baqi doona kuwa badan ayaa dhawd marka la bilaabay in la qabto dadka xun xun ee aan shaxdarada faafiyo maxaa dhacay way yarad hoos u dhac way si yaraane qolada dibadda marka fariinta iga qaada cid walbana gaarsiya kuwa Yurub iyo Mareykan iyo Kanada iyo meel kasta joog oo dadka xumaanta u soo gudbiya qabiilada ka sheekay qeyliyo ama balaayada TikTok iyo Facebook ka wada aan falo halno هلا بلوغري كل هلا بلوغري والله إلهي درتي وبلوغري حتى هذا قصر الكيسي شيء كذي سأكاشو ليفيد إلهي درتي وقتي بكوس ما يستاهلين أفلوغريس هديك البوليس كوكو جدا لا يقبل كرا سومالي كود بده ما قبل كرا برنامج كرا تكلم ساعتين كوب سومالي ميديا ما أنت أنت سأيام كسو جبجبينيا أنت المركز الكل مينا ولكن مصطفى على ودله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.